السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الميل كستو تشوكتان كسو دوا وركي تلفشن كي ستار ودين كي من دونا حرونتي سقودة مقالة ده هرقيسة وركنا وحايدين سو تبين دونا نيقو عثمان أحمد عثمان قد بدا وركي كود داوان دون تانا داودي الوحا قواوين حكومة الصومال لنا يا شيخ تين دولة السعود وحيراتك قاضي دوفك حولها الصومال دا وفتي هوغامين يقدميها كوميشن كدورشين كالصومال لان عبد القادر إيمان ورسمي أيا قاري مقالة عيري قاوي قبل كاسي سنك ودوان لفلينا كبلا بتو قادشة ذكار كعود بحنتو guddiga amniga dawladda federaalka Soomaaliyana waxay amar ku soo rogeen ganacsatada Soomaaliya kuwaas oo la xiriiray inaanay cashuur siin karin kooxda shabaab xisbiga mucaaradka wadanina wuxuu si adag u cambaareeyay safihii loo maray xilka qaadistii gudoomiyaha deegaanka dhaqashay xisbiga mucaaradka wadani ayaa si adag u cambaareeyay safihii loo maray halka qaadista gudoomiyaha degmada dhaqashay maxamuud xasan saleeban doob culimada soomaaliyana waxay si adag uga hadleen xaaladda ka taagan masjidka al-aqsa ee u dhexaysa falastiiniyiinta iyo israa'iil weli waxayse soo taraya baaqida nabadeed ee loo dirayo beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka ka tirsan gobolkaasi sana gaar ahaan deegaanka darar weyne magaalada muqdisho waxaa la soo gaarsiiyay 414 maxbuus oo laga soo daayay jeelasha waddankaasi Itoobiya mid ka mid ah ganacsatada dhoofiya xoolaha ayaa cabasho ka muujiyay maamulka kastamka loo yaacdo dawadeel warka caalamkana waxa ugu waaweyn madaxweynaha dalkaasi turkiga recep tayyip erdogan ayaa ugu baaqay in la xaliyo xaaladda ka dhaxaysa dalka qatar iyo wadamada carabta dawadeel intaasi waa qodobadii warka haatan ku soo dhawaada wararkeena fiisan balse intaynu gelin wararkeena fiisan qadar xayaysiisa ay ku nasanno